taliska ciidamada Afrikom qaybtooda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in duqeymo ay ka fuliyeen Soomaaliya ay ku dileen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Wariyaha magaalada Muqdisho inooga soo warrama Cabdifataax Macalin Nuur Qayska ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray. War qoraala waa ka soo baxay taliska ciidamada Mareykanka ee magacooda loo soo gaabiyo Afrikom ayaa lagu faahfaahiyay howlgallo iyo duqeymo ciidamada Mareykanka ay ka geysteen gobolka Jubada Dhexe. Afrikom ayaa sheegtay in ciidamada Soomaalida oo kaashanaya kuwa Mareykanka ay bartilmaameysadeen xarun Al-Shabaab ay ku leeyihiin degmada Jilib ee gobolka Jubada Dhexe. Waxaana Afrikom ay sheegtay in howlgalka ay qayb ka ahaayeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Mareykanka laguna dilay xubno ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Afrikom ayaa tiri waxaa naga go'an sii wadista iyo beegsiga dhagalyahanada Al-Shabaab si ay uga hortagaan dhibaatooyinka ay shacabka ku hayaan ayaa lagu yiri qoraalka, iyadoo sidoo kalena mar walba la xaqiijinayo inaanu khasaare dhimashay dhaawac soo gaarin dadka rayidka ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay Afrikom. Diyaaradaha dagaalka ee dalka Mareykanka ayaa waayadii dambe waxay kordhiyeen duqeymaha xagga cirka ee ay u geysanayaan saldhigyada Al-Shabaab ay ku leeyihiin koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Cabdifataax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.